nin maayar ah iyo nin ku soo baxay aqlabiyad dad iyo nin 66 ay soo saareen ma isku miisaan bay noqonayaan? Ma noqonayaan isku miisaan. Ninna wuxuu ku yimid kalsooni dad buu ku yimid. Ninna waa la soo select gareeyay. Selectionka waqti baan soo qaadanay wax yar dhagaha halay ama ahay. Waxaan rabaa qaabkii caawi loo hadlayay si ka duwan baan rabaa inaan u hadlo insha Allah. Assumption baan samaynaynaa, philosophical ahaan baan idinla hadlayaa maadaama wax badan hadalka intii hore loo yiri ma rabo inaan dib ugu noqdo aniga. Marka qoraal loo sheegay wixii lasoo maray iyo taariikhdii dheereed ee Puntland leedahay oo rubca qarniga ah, waxaan rabaa saddex sinaariyo ayaa horteena taallo. Saddex sinaariyo ayaa horteena taallo ama hypothesis waxa la yidhaahdo, yacni waa iftiraadi baan samaynayaa in mashruuca doorashooyinka la hakiyo la joojiyo iyadoo markaas dabcan aniga waxaan sameeyey wasiir juxa waa saaxiibkay inta aan wasiirka laga dhigin mashruucan wax badan baan ka sheekaysanay oo habeenno badan iyo waqtiyo badan aan gelinay aragtidan in dadka wax maanta ay ku sugan yahay ka baxaana waa isla qabnay waana wax mashruuc ah constitution ah wey ma wax ikhtiyaar uu leeyahay qofka. Marka assumption ma sameynaynaa in maanta meesha wax marayaan la istaajiyo oo la yiraahdo aanu istaajino wixii doono ha lagu magacaabo inta la istaajiyo sanadka inoo dhiman iyo bilaha inoo dhiman saas iskaga jiro wixii aan naqaanay aan dib mar labaad u sameyno waa assumption-ka koowaad. In aan hawsha wadno oo degmooyinka dhammaystirno, in markaan degmooyinka dhammaystirno wixii noo soo baxo aan la tacaamulno saddexdaas kama baxsana waxa horteena yaallo. Kan koowaad waa unconstitutional, qof xaq u leh oo joojin kara malaha, laa shakhs walaa jamaaca walaa qofku doonan ahaada groups ha ahaadaan qof ha ahaado ciddii doonto cid joojin karta proceska malaha oo xaq u leh. Horta qodobkaas aan meel isla dhigno, haddaan marka la joojin karin mashruucii waxaanu samaynay habeen dhaweyto laban intellectualis ah group ah oo ilaa dhowr toban meel isugu nimid magaalada oo macallimiinta jaamacadaha ah waa iswareysana waa sheekaysanay. Sheekooyinkeena inta badan dee meelahan ma yaallaano meelahaasaa lagu shiraayo dadku waa ogtihiin asxaab baalsiin laisugu xiran yahay masiirka umadana dadku u dhexeeya qof gooni yeele maaha. Waxaa la raadinayo oo loo socda waxay tahay inaan masiirka ummadda qofna sheegan qofkii ka soo shaqeeyey iyo qofka hadda gacanta ku hayo dhammaan masiirka waa wax loo simayaa wey. Waxaa la raadinayo loo socdana waxay tahay in halkaa lasoo wada dhigo soqod maaha. Waanu sheekaysanay dhowr iyo toban nin baan ahayn boqolkiiba siddeetan dhowr iyo tobankeeni markii percentage loo qeybiyo waxaan isla qirnay mashruucan inuu yahay mashruuc sax ah, waana mashruuc taariikhi ah. Taariikhdana ma ahan sideedaba taariikhda inay naga hor istaagto mustaqbalkeena, inaan taariikh ka sheekaysano hore ama aan gelinno niyadda waxyaabo thoughts ah oo maskaxdeena kusoo dhacayo waxbaa dhacayo waxbaa dhacayo arrintaas amniga ku saabsan gooni baan mar insha Allah daqab baan gadaalka gelin doonaa. Waxaanu isla waafaqnay boqolkiiba siddeetan in mashruucan uu socdo ay sax tahay. Saddex gruub baan u qaybsanaa, sida aan rabo inaan idiin sheego. Gruub yiri waqtiga yar aanu wixii aan naqaani galno, waana wax human being-ka bini aadanka nature-kiisa baqdin baa ku jirto. Hadduusan mustaqbalka iyo wuxuusan aqoon ku dhicideeda mar walba waxaa uga jirto baqdin. Waxaa loo baahan yahay dowlad inay baqdinta ka saarto mar walba. Waxaa jirta marka wasiirka iyo waana ka sheekaysanay iyo wasaaradda iyo dhammaan waxaa loo baahan yahay bini aadanka maskaxdiisa saddex layer bay u qaybsantaa. Maskaxda bini aadanka marka kor laga fiiriyo saddex layer bay leedahay, saddex bay u kala sarreysaa. Saddexdana waxa ay mid walba ka jawaabtaa wax gooni ah. Layerka ugu muhiimsan oo la rabo wasaaradda inay la tacaamusho waa limbic system-ka ama layerka ugu hooseeya ee maskaxda bini aadanka oo la tacaamusho caadifada go'aan qaadashada iyo behaviorka qaybta hoose la tacaamusho.
waxaana inta badan looga jawaabaa su-aasha why baa looga jawaabaa. muhiim ma aha sida wax u samaynaysid, what iyo how midna muhiim ah, waxaa muhiim ah why, why waxaan u samaynaynaa. haddii marka waxaan aan u samaynayno dadka la fahamsiiyo in ay tahay wax nolosheenna ku xiran dadka ku raacayaan wadaltiin, dad badan oo mujtamaca ka mid ah ayaa waay marka lagu qanciyo waxa uu samaynaya waxa ay tahay uu naftiisa riski u geliya, waan ognahay, oo ay isku dilaan dadka qaarkood. marka waay ina la tacaamushaan oo dadka u sheegtaan fahamsiisaan maahan micnaheeda saana wax u samaynaya iyo qaabkaas iyo meelihii amar lahayd ma ahan, laakiin sababta iyo ujeeddada aan u samaynayno doorashada aan ugu soconno in dadka la fahamsiiyo oo loo dhaweeyo oo weliba dadka qaar baa wax jira fast interest ah, dad baa interest siyaasadda kale, kuwa interestiga siyaasadda kale waa in si gooniya loogu sheegaa oo laga tusaa daaqad, laga tusaa inuu fursadiisa siyaasadda halkaa ku jirto oo lagu raafulayo guli kugu dhowaa halkaas. haddaad soo geshid ururada halkaa wax waa ka helaysaa. dadka waa in lagu qanciyaa siyaasiyiinta ah, dadka mujtamaca ah, lay peopleka ahna markan wax maysa diidaninba. kaas waa qodob. qodobka labaad, proseska marka la wado in degmooyinka lagu ekeeyo, anigu warkayga bareeran u sheeganaya, haddii degmooyinka lagu ekeeyo khataraha ka imaanaya idin sheegaya, waa wax pure qofka binaadamka waxaa la rabaa inu maskaxdiisa hadlo oo sida uu wax u arko u sheego, isagoon cidna kabta kaga istaagaynin, isagoo aanan taariikh hore iyo cidna aanan ku xumaynin iyo wax dhacay hore aanan ka sheekaynin. waxaa la rabaa annaga shalay waxba ku malihin, berri baan wax ku leenahay. taariikhda way isqoraysaa qofkana mustaqbalka inuu ka hadla mar walba. ma ahan inaan wixii hore haajis inoo noqoto oo qofka la yidhaahdo wixii igu dhacay baan waxaan dambe ku qiyaasaya, ma ahan. taariikhda waa la dugaashadaa keliya, laakiin mustaqbalkaada in ay diterm garayso kaa celiso ma ahan. halkaa marka wax lagu ekeeyo waxaa dhacayso golo deegaan dadka inoo soo doorteen oo aqlabiyad ku yimid oo shacabka soo doorteen inay bannaanka noo yimaadaan. golaha deegaanka ah dadka marka rabo gruubkii aan la doodayba hadalkaan ku idhi, dadka rabo marka in proseska halkaa lagu ekeeyo oo kalcaada wixii la yaqaano lagu noqday lixdii lixdii, nin maayar ah iyo nin ku soo baxay aqlabiyad dad iyo nin lixdan lix ay soo saareen ma isku miisaan bay noqonayaan? ma noqonaya isku miisaan. ninna wuxuu ku yimid kalsooni dad buu ku yimid, ninna waa la soo select gareeyey. selectionkaa waqti baan ku soo qaadanay, taariikhda iyo wixii aan ku soo qaadanay wanaaggeedii iyo wixii ay xumaan lahayd ba waa dhadhaaftay, waxba kuma lihin. khalaas, taariikhday ku jirtaa. annaga mustaqbalkeennaan ditaban garaynaynaa. waxaan rabaa proseska in la wado meeshii loogu talagalay markii la gaaro. meeshii loogu talagalay markii la gaaro waa in dadka markaa tale la geliyaa oo positionka ee soo baxo ee xaqa u leh siyaasadda, dadkaas dadka ay soo doortaan ururada bannaanka yimaado, iyo dabcan dad waxaa jirta independent ah oo aan qofna ku xoreen oo siyaasiyiin ah, waxaa la rabaa in tale la geliyo oo hore loo sii socdo. taana waa dhameeyey. waxaan rabaa marka yaan mustaqbalka laga baqin, waxaan rabaa mustaqbalka in la waajaho fursadda waxa soo socda ka muhiimsan. intaasaan dadkii kusoo gabagabaynayaa. aad baan u mahadsantahay. ma ogtahay macmil in akoonka Saving Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bank aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.